kulanti wanaagsan magacaygu waa Fatxi Maxamed Axmed aniguna waa Aways Xaaji Nuur kuna soo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku eegayno xuska maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso munaasabad weyn oo lagu maamuusay xuska maalinta haweenka adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabada waxaa soo qaban qaabiyay midowga Yurub hase yeeshee waxaa ka qayb galay haweenka ururada rayidka ka tirsan kuwa siyaasadda ku jira iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo munaasabada ku soo bandhigay aragtiyo wax ku ool u ah horumarinta haweenka iyo difaacidda xuquuqda gaar ahaan ka qaybgalka siyaasadda safiirka midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa xafladda maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu xuseeyay haweenka adduunka waxa uu ku amaanay kaalinta muhiimka u ah haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan horumarinta nabadda iyo doorka ay ka ciyaarayaan ka qaybgalka siyaasadda ayagoo aan dayicin kaalinta qoysaskooda marka aan ka hadalno xaqiiqda runtii xaqiiqdu waxa ay tahay inay midowga Yurub si weyn u taageersan tahay dumarka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku jira siyaasadda haddii ay noqon lahaayeen baarlamaanka sidoo kale aad ayaan u dhiirigelinaynaa iyaga iyo kuwa kale ee rajada wanaagsan leh Ambassador Nicholas Berlanga ayaa soo dhaweeyay sare u kaca tirada haweenka ka qayb qaadanaya siyaasadda Soomaaliya iyo waxbarashada heerka jaamacadda balse waxa uu xusay in haweenka Soomaaliyeed ay wali la tacaalayaan caqabado ka hortaagan in ay ku guuleystaan sinaan jinsi oo buuxda sharcigan doorashada ee hadda la saxeexay inkastoo uusan ahayn mid sidii la rabay ah haddana waxa uu muuqdaa in la gaari doono horumar marka waa inaan u dagaalanaa inaan gaarno horumarkaasi waxaad si ogaataan in haddii uu sharcigan noqon waayo mid taageera haweenka aanu ka hor imaan doono in dhaqaale ahaan aan taageerno aan mid kale idin iraahdo marka hore waa inaadan si weyn ugu kalsoonaan midowga Yurub iyo dhammaan laamaha kale ee beesha caalamka waayo dalkan adinka ayaa iska leh waa dalkiina xaaladda aad dareemaysaan waa mid adinka idin gaara beesha caalamku way idin taageeraysaa mana ahan kaliya mashaariicda u qareemidda haweenka ee ay dawladda siiso waxay idinku taageeraysaa u qareemidda haweenka siyaasadda ku jira kuwa baarlamaanka iyo kuwa kaleba laakiin taasi ma ahan inay bedesho maskaxdeena ee waa in maskaxdiinu bedeshaa oo aad isu aragtaan dad isu kalsoon oo wax qabsan kara ee waa in maskaxdiinu bedeshaa oo aad u aragtaan xildhibaan Maryan Cabdi Geedi oo ka tirsan golaha shacabka federaalka Soomaaliya ayaa ku raacday hadalka safiirka waxayna bogaadisay waxqabadka dumarka Soomaaliyeed sanadihii ka dambeeyay burburka dawladnimada Soomaaliya ee 1991 iyo sidoo kale kaalinta firfircoon ee ka qaybgalka siyaasadda hay'ashe waxay xustay in ay jireen welina ay jiraan caqabado ragaadinaya horu socodka haweenka Soomaaliyeed su'aasha waxa gabdhaha loogu raadinayo waxa waa gabdhaha horta lacag ma haystaan siyaasadda lacag badan ku baxda adduunka oo dhan way ku baxdaa siyaasadda Soomaaliyana qaas ahaan qofkaan lacag haysanin way ku dhib badan tahay inuu soo galo waa tan ugu horeyso tan kale waxa waaye ragga waxbarashada way nooga horeeyeen way naga badan yihiin markii la yiraahdo dadaalka iyo siyaasadda hore ugu jireen marka dumarka waxa loogu sameeynayo in la yiraahdo intaas ha qaataan waxa waaye dumarka lacag ma haystaan marka ugu horeyso tan labaad odayga wax dooranayo ma wuxuu ka jecel yahay inuu qofka ragga uu siiyo because isaga ugu dhow isaga uga sheeko badan asaga maaragtay uu aqoonsan yahay inuu siyaasadda galo taasaa keenaysa in la yiraahdo dumarka xaq bay leeyihiin tiradaas hadda anagu way nagu yartahay laakiin at least tiradaas la soo dhaweeyaa loo baahan yahay Cabdullaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in dumarka Soomaaliyeed laga yaabo in ay ku kala fikir duwan yihiin arrimo kala duwan balse waxa ay isku mid ka yihiin dareenka wadaninimada iyo aragtida ku saabsan in loo shaqeeyo qarannimo loo siman yahay soddonka gabdhaha in loo xiro anuu dadka waafaqsanay waxaan qabaa inay open ahaato
haddaysan obi noqonayna boqolkiiba 50 ama 60 la siiyo meeshaan hoose inay isku soo oodaan oo hadhoweyta ka bixi waayaan baan ka baqayaa marka maya haddaad meel mooro xirato xarigaasi waa ku qabanaya xariga dheeraysta ama xarig la-aan socda oo dadka la mid noqda taa marka aan ka tago oo su-aashii hore aan u soo galo ani waxay la tahay waxa keenay kala duwanaanshaha muxuu ahay maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe laba sababood baa aniga hadda ii muuqda intii la sheegay mooyaane mid waxa waaye ololahan la wado oo gabdhuhu inay siyaasadda ka qayb galaan baan isaga qudhiisu rukumo waaweyn ku taagnayn caadifado badan baa ku jira waxaan taas u leeyahay waxa waaye dawladdan hadda nidaamkan aan ku shaqaynaynahay waxa weeyaan waa 3 dabaq waaye dabaqa dawladaha hoose waxa la yiraahdo oo degmooyinka ka jira iyo midkan maamul goboleedka iyo midka kale ee federaalka saddexdoodaba waaye marka waxa naga maqan dadka iyaga hawshan ku jira haddaan gabdhaha isku daro waxa weeyaan midda meesha ka maqan waxa waaye in ay jiraan siyaasado iyo xeelado iyo shaqooyin saddexda meeloodba ka soconaya saddexda dabaqba ka soconaya haddaysan jirin intaasi markaa waxay noqonaysaa dabaqyadu inay midba dhinac u fooraro midna uu badan yahay mid uu yar yahay waa mid magaciis marka waxa weeyaan qorshahaas iyo aragtidaas iyo malihin taasi waa mid waay runta aan isu sheegno arrinta kale ee labaad ee beesha caalamka iyadu ugu horeydo iyaga qudhoodu annagoo kale waaye dushaas sare ayay ka xisaabtamayaan xisaabtii hoose iyaga qudhoodu ma ku xisaabtamaan waa run sida ambassadorku u sheegayay maamul goboleedku sida uu dhaqmayo iyo sida dawladda federaalka waa isku mid waaye marka maxay isagu mid noqdeen waaye yani waxa weeyaan bulshadii rayidka ahayd iyo axsaabtii iyo muxuu ahaa mataqaanaa miidiyihii kulligaya waxa weeyaan arrinta markaas jirta ayaan xoogga saarnaa qorshooyin isdaba yaalla oo ka horeeya dadkan wixiisa ma samayno marka waxay la tahay waa dhaliil la wada yeelan karo marka la fiiriyo dadka ololaha dumarka siyaasadda inay ka qayb galaan ku jiro beesha caalamka iyo bulshada rayidka iyo gabdhaha naftooda ma lihinin yani sawir ballaaran oo shaxdaas ku ciyaaraya ma heli karno waxaan anigu la socday dhowaan warshiiq baa laga dhisay warshiiq waxa weeyaan waa 21 baan u malaynayaa ma xasuusta numberkaas laakiin number fiican oo dumaraha ka soo qayb galay numberkoodii ma aysan gaarin laakiin number fiican ayaa ka soo noqday ya 6 baa laga rabay mase 7 shana soo baxday marka hawshu way socotaa laakiin waxa weeyaan si cilmiyana isuguma xira waana taasaynu ku xirantahay waxay la tahay dhaqanka isbeddelaa ku jira ayaan dhaweyd baanu dood waxaan ka samaynay dhalinyarada iyo odayaasha ayaanu baydhabo ka samaynay oo dhalinyaradu markaasi dacwad kulul bay keensadeen oo ah yacni maxaa dhalinyarada loogu dari waayey muxuu odayaashu waxay yidhaahdeen intii noo timid waan siinay intii noo timid oo na weydiisatay in lagu daro siyaasadda waanu siinay kuwan wasiirada idiin ahbaba annagaa keenay iyagaba marka yacni anigu ma qabo caqabado waaweyn oo derbiye ah shub ah ma jiraan yacni soomaalidu waxa weeyaan waa dad furan oo haddaad wax macquula ula timaado aad ka gadi karto waa marka beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa waxa waaye saddexdan dabaq ee dawladnimada iyada in saddexdaba maaragtay ay nagala sameeyaan advocacy-ga nagala sameeyaan muno maxamed diirshe oo ah gabar qoraa ah ayaa ka hadashay kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ka ciyaarayaan dib u dhiska dalkooda iyo sida ay ugu helan yihiin hagaajinta iyo ka qaybgalka siyaasadda dalka sidaas darteeda uu ku soo gali karaa laakiin ma jirto wax oo bilaasha oo adoo iska fadhiya oo ku imaanaya wax kasta waxay rabtaa in oo loo dadaalo oo la geliyo juhdi way fiican tahay wayna jirtaa in uusan helin qof aanan soo shaqaynin kursi taas waxay ka mid tahay yani daacadnimada taalo deegaanka iyo shaqada iyo hawlkarnimada iyo codka maadaama aniga oo dhalinyaro ah aan rabo inaan helo kursi ama aan wax qabto waxa on kaliya aan ku qaban karaa inaan aqoonteeda aan leeyahay oo deegaankaas aan wax aan ka bedeli karo
inteeda kale dhaqanka iyo baadiyahaba iyo odayaashaba nama diidana annaka aanan gaarsiinin si sax ah codkeena maahane waxaa isleeyahay muqdisho dadka laga doorto oo leh codka dheer iyo inay iyo adduunkoo saacida waxa kasii sahalsan oo ka fudud baadiyaha iyo gobolada maxaa yeelay gobolada gabadha soo baxda waa ka codkar iyo dadnimo iyo awood badan tahay 100 nin dhexdeeda ay ka soo baxaysaa hashaas gabar marka waxay ila tahay annaka aan raasanin oo u soo carareena magaalada oo isleenahay yaan loogu noqonin dib hala aado magaalada wax walba hadaa raadisid waa helaysaa aniga 12 sano aan ka shaqeynayay gobolada dhexe weliba deegaanka aan ka imaaday deegaan waxaa waaye ay adag yihiin dadkiisa oo dad adag waxa taqaana walaashay inta badanna way fadhiyaan deegaan oo ay tahay dad aad u adag oo aan ogoleen gabar iyo wax oo la midba inay soo istaagaan maadaama aan ku dhex jiray iskuulo u dhisnay isbitaallo u dhisnay wadooyin aan sameynay si iska wax qabso ah NGO na ahayn dawladna ahayn marka heerkaas soo gaarsiinay wallahi waxa dhacday reeraheena inaan aan shirka aan ka qayb galo ay isiyaan cod ay isiyaan dhowr jeer erga inaan noqday oo aan ka qayb noqday oo aan soo dooranay xildhibaanadii hadda inaan wax aan ka soo dhisay maamul goboleedyadii oo galmudug tii hore iyo tanba marka waxay ku xiran tahay hadba shaqadaada iyo hawlkarnimadaada iyo sidii aa u dhex gasho marka wax kasta waa annakay nagu xiran tahay ma jirto qadab bilaash ah waa inaa shaqaysataa si aa wax ku hesho haweenka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa ay wadeen shirar isdaba joog ah iyo dadaallo ay ku doonayaan in ay si dhab ah meel uga soo saaraan qoondada haweenka si loo hubiyo in ay matalaad muuqato ku yeeshaan siyaasadda dalka dhowrkii sano ee ugu dambeeyay oo uu dalku helay xoogaa xasilooni siyaasadeed ah ayayna dadaaladaasi ku dhawaadeen inay noqdaan kuwo si buuxda u miro dhala asli oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa qabta aragti ah in haweenka haddii ay isku duubni sameeyaan ay si buuxda u xaqiijin karaan qoondada ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda sanadkii ugu dambeeyay waxaan aad u fulinaynay inaan aragnay oo isla garanay marka la yiraaho heer federal gabdhihii si walba had noqoto koota yar oo xataa ma dhacayso oo aad u yar laakiin markii la joogo stateki ama dawlad goboleedyadii maba jiraanba maxay u dhacday waxaas waa isweydiinay waa ka tashanay waa ka hadalnay hadda waxaan ku tala jirnaa in aan tagno stateska dawlad goboleedyada aan tagno oo gabdhaha hadday noqdaan bulshada gabdhaha ka shaqeeyo arrimaha bulshada gabdhaha ganacsatada ah oo dhan inaan isku keenno oo u sheegno maxay markii loo diraayo heer federaalna ay u badan tahay kootada markii adinka ay joogtana maxay u yar tahay marka waa wax u baahan ololo weyn in la sameeyo waana mid lagu foojigan yahay oo dadkaan annaga oo kaleeto ah activista oo aan aad uga walwalsannahay markay noqoto councilkii hoose markay noqoto tuulooyinkii taasoo dhan dumarkaasaana ka shaqo badan wax walba laakiin markaan aan fiirino ulajeedada kore gabdhahan aad wax u barteen oo ama diaspora ha ka yimaadeen ama ha joogeen waddanka waxay u badan yihiin xamaray u badan yihiin ololahay samaynayaan ayaa keeno in kootadii la aado laakiin kuwii kale waxay joogaan meel ay mujtamaca soomaalida ah aynan jirin 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor inay baarlamaan tagaan inay mana ay arkeen shaqadooda marka taas waxaad u mahadsantahay waxaan ka waday waxaa waaye markii ay miiska talada ay gabdhaha tagaan hadda for example 4.5 ay ku joogaan marka ideologically annaga ma aha inaan ka expect garayno inay dumarka kaliya ay dhexda u xirtaan ay u sameeyaan
because 4.5 mar walbo ideologigii xukumayo wadcigii jiray baycadda hadda jirto midda kaletana gabdhaha hadda inta fadhiyo oo civil society-ga ka tirsan khibrada annaga ku gaarnay in aan heerka aan 30% aan ugu yaraan aan keeno 24 14 joogtay 2017 annaga khibrad weyn aan ku gaarno oo 30 sano aan shaqaynaynay gabdhihii hadda Amino Zahro Maxamed oo kaleeto Shamsa Cabdiqayax Suldaano waxa waaye day 1 91 annaga aan orod bilownay marka hadda annaga aan dhahno oo annaga shaqooyin badan aan qabanay oo aad u weyn oo khibradan ku gaarnay humanitarian ha noqoto rehabilitation ha noqoto developmentna ha noqoto annaga hadda marka ayaga developmentkii aan ka filaynaa developmentkiina ayakina wax badan oo caqabado ahoo baarlamaanka inay joogaan 4.5 ayaa ku ah caqabad runta haddaa rabtiin dumarka Soomaaliyeed ayagana way ogyihiin gabdhaha baarlamaanka ku jiro annagoo dhanna waan ognahay waxay rabaan ma samayn karaan at the end of the day habeenkii gurigooda 8 saac qabiilkooda usoo garaacaya waa mahadsantahay doodo iyo aragtiyo togan oo ku aadan horumarinta wacyigelinta awoodsiinta iyo difaacidda xuquuqda haweenka ayay isdhaafsadeen haweenka iyo raggii ka qayb galay munaasabadda lagu maamuusayo maalinta haweenka iyo meel dheer nagala soo tagtay shaqo fiican ay noo qabatay waa mahadsan tahay supportiga u baahanana waa mid yar oo ay inuu ragga naga celiyaan maahan mid kale anaga isku filan waxaan rabaa inaan maanta sheego waxay tahay hadda sharciga ay soo ansixiyeen gadaal ay dhahan review hal lagu sameeyo waxaad ogaataan 3 qodob oo ka hadlay mid wuxuu ka hadlay haweenka in la xaqiijiyo 30%ga mid kale waxa waa inclusivity wax la yiraahdo oo wada jiro oo maxaa tira dadka disabled-ka iyo aniga minority kale ma ogi barka statistica weligeed laga sameeyo Soomaaliya marka minority wax la yiraahdo iyo ma jirto marginalized yes taas waa jirtaa dad waxa jira masaakiin ah oo meel ku aruursan oo maanta rab inay codaan marka contradiction-ka ku jiro constitution-ka review-ga laga sameeyo waxay tahay dad waa dooran kartaa waa lagu dooran karaa muwaadinka Soomaaliyeed waa markay tii meesha ka baxday ay noqoto xisbi qabiil dabada qabsanayo mariin maanta in la joogto xarna insan ku gaar lehen koow tan labaad say ku dhacday 15 rag inay soo baxaan oo la review ayaga sameeyna oo ognahay 30% in ka soo horjeedeen laba gabdhood lagu daro taasna impossible way waxa la rabaa civil society inay ku qayb galaan waxa la rabaa dadka siyaasadda u dheer inay ka qayb galaan waa inay ka qayb galaan maxaa tira culimo u diinka intaas raalli kana mahadsan salaam calaykum so idinka raalli ah shan qof waxaan rabaa inaan wax yar aan ka sheego gadaal ugu laabto barido haday dadkaanu joogaan qofku shaqadiisa iskama celin karaa laga raalli ahaado meel fog bay ka timid arrintaanu waxaan rabaa inaan isku qabto from xawataako oo u jeedaan inay ku taalan nabar ilaa maanta inta ka dhaxaysa halganka haweenku qasab uu ahaa waana socday rag iyo dumarba waa la halgamahayay laakiin waxa anaga naga dhigay najabiyay dawladnimadii iyo sharcigii markay baaba'day ayaa nagu kaliftay inaan horta kootada la raadiyo oo dalkii qabiil u qaybsamay marka hore qabiil baan la galnay beel baan noqonay beesha lixaad la yiraahdo kuraasta aasaasan ku helnay kadibna waxaan u looban gareynaynay inaan kootadaas secure gareyno 2016 gabdhihii ka shaqeeyay waa mahadsan yihiin iyo raggiiba shirwac wuxuu noo ahaa supporter ay roona maanta waxa 30% ay uga hortimi marka taas markii wax laga sheego wadnahana go'an lagama hadlo ma ogolin marka waxaan isku qabanaynaa annagu xawataakan ka reebnay iyo maxay taxaawo Jibriil iyo Timiro Cukaash iyo teamkii annaguna adinkaan idin dhiibaynaa dhalinyaradiina aad baan ugu faraxsanahay marka waxaan rabnaa horta dumarka isku beejinaan aqrino waxaan u ordaynaa kootadaas inay secure garowdo oo 3 kursiba kursi gabar lagu qoro waxay rabtaa hal la gaaro waagi labada kale aan u doodi karno waa gaari doonaa marka waxaan rabnaa horta isku si inaan u wada shaqeyno waxaan ka codsanaynaa EU iyo international partnerska ambassadorku wuxuu yiri EU-da iyo international partnerska aan la isku haleyn iskuma aanan haleyno iyagoo joogin baan sameysano kootada laakiin waa u baahanaa taageeradiina mar hadaa dalkii joogtaan oo ku dhex jirtaan waxaan rabnaa si wada jira inaan u secure gareyno kootadu once and for all constitution-ka inay gasho
hore doorashooyinkii federaalka ee dhacay dabayaaqadii sanadkii 2016 laguna soo doortay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka tobnaad waxaa ka mid noqday tiradii ugu badnayd ee dumarka ah ee soo gasha siyaasadda tan iyo markii la qoondeeyay in saami 30% ah ay haweenku ku yeeshaan baarlamaanka inkastoo aan la gaarin tiradaas haddana waxa ay isla qireen dadkii munaasabada ka soo qayb galay dhameystirka qoondadaas in la gaaray meel fiican iyagoo dhanka kala saadaaliyay in doorashooyinka xiga tallaabooyin dheeraad ah la qaadi karo intaas ayaynu kusoo gunaanadeennaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu ku eegaynay munaasabada xuska maalinta haweenka adduunka oo muqdisho lagu qabtay haween iyo ragna ay ka qayb galeen munaasabadaas oo uu soo qabanqaabiyey islamarkaana isku soo dubriday midowda Yurub. barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay Aways Xaaji Nuur Aways Aar iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed tan iyo inta aan ku wada kulmi doono barnaamij kan la mid ah waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.